السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى أي بام هلا اسمك يا كهاني مدرسة فروح وبلان بلان ما تا أي نقود بعد جينا فرحتني أما سودويتها ما يركا يما يركيكا مقالة برعو ما يركا يما يركيكا وحلا يهاي سودو هذا والدي وسودو هنا حسبي كل مية حسبي كل مية وحسبي بأحد وين وحسبي runtii xisbiyada maanta ay arkayno ugu balaaran ugu saaxad balaaran dhamaan siyaasiyiinta ururada iyo xisbiyada ordayaana waa xisbiga ay ku soo toobarteen ee ay ku soo barteen ba siyaasada marka waxa soo gashay xisbi balaaran oo arday badan soo saaray runtii marka xisbiga kulmiyo lagu soo dhaweeyna inta marka ka yimaado xisbiga kulmiye muddadii uu joogay dalka wax qabadkiisu ma aha waxaan koobayno maanta waxa ka soo baxay saaka magaalada Caari Gaabo waxaan imid shirka oo furmin ayaa ka soo gaaray magaalada Caari Gaabo waxa dareemaysa wadada inta leeg 300 km ah in maanta ay ilaahay maadaaga gaadho laakiin xukuumadii kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye ay leeyihiin hawsha guusheeda farxadeeda maantana la isaga gooshayo muddada intaa leegay loo socon jirayna wada weydeen oo waa loo dhixi jiray Caari Gaabo marka la tago intaas baa runtii aan halkaa markaan marayay aan aad u dareemay waagii hore waxaan mari jirnay iyo maanta halkaan marayno qof kastoo dameer lana u garanayaa isbeddelka xisbi xaakimka kulmiye waxa weeyaan waa maanta waxa weeyaan waa xisbiga ugu salka ballaaran waa xisbiga dhammaan bulshada Soomaalilan mideeyey waa xisbi facweyn waa xisbi ruug cadaa madaxweynihii hore axmed maxamed xamuud siilaayo oo runtii anigana ay magacaabay muddo 12 sano ku dhow ka hor uu aasaasay waa xisbi ay maanta u dhan yihiin odayaashii uga tegeynaa ay maanta mujaahidiinta ahaana iyo madaxweynaheena qaranka runtii uu meel fiican sii mariyey halkii la ka sii qaaday qolada dambe ee runtii rajaynaysaana waxaan rajaynayaa kulmiye mar walba inuu guuleysan doono kelmadda haddii aan soo dhaweynta ku dhaafo qolada kale waxaan leeyahay kolley layskuma jiro oo suldaan waa iska caadiye maxamed qaar badan baa maanta weerari doono oo dhalinyar badan oo siyaasadda khalafaatay baa jirta dhalinyarta waxaan leeyahay ogsoonaada waxaynu xisbiyadan u samaysanay maaha waa inaynu uga gudubno qabyaalad waa inaynu uga tagno reernimada iyo waxyaabihii hore ee khaldanaa xisbiyada waad ogtihiin xisbiyada mucaaridka ah maanta dhalinyarta idigu cadcad ee idigu dagaalka badan leh waxay iga soo jeedaan beesha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mid ah ragga aan saaxiibka ahayn saaxiibka ay xildhibaan Laabsaalax oona muddo saaxiib ahayn maantana mucaarid ah haddii laabsaalax da soo eriyay iyo ragga kale ee ka soo jeeda haddaad qabiil ka dhigaysaan ragga ka soo jeeda beelaha kale la soo eriyo oo reer noqda haddii kale ha la ixtiraamo qofka reygiisa ha la ixtiraamo hana lagu ixtiraamo maayadka xorriyadiisa iyo ikhtiyaarka uu soo galay xisbiga kulmiye waxaan la leeyahay xisbiyada waxaan u samaysanay in qof kastaaba siyaasadiisa iyo hadduu la yidhaa meesha daniisa uu arko iyo danta qaranka uu arko inuu ku biiro qabyaaladda ha laga daayo reernimada ha laga daayo xisbiyadan aynu kala raacno dhammaantii waan salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu